maanta si rasmi ah loo bilaabay wejiga labaad ee dhismaha wadada xaafada dayax oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada dhuusamareeb. Wariyayaga halkaasi inooga soo warramay cabdifataax maxamed axmed ayaa warkan inoo soo diray. waxaa maanta si rasmi ah loo bilaabay wejiga labaad ee dhismaha wadada halbowlaha u ah xaafada dayax oo ka mid ah xaafadaha magaalada dhuusamareeb, waxaana daafurka wejiga labaad ee kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka galmudug, iyo ururka dhallinyarada isku xilqaamay dhismaha wadadani. Ugu horreyntiina waxaa si wadajir ah uga warbixiyey dhismaha wadadani iyo marxaladihii ay soo maratay maxamed sabri oo ka mid ah howlwadeennada iyo guddoomiyaha xaafada dayax maxamed siciid. waa fayskii labaad haddaan wadno, kii saddexaad waa noo sii dhiman yahay insha allah oo laamisaaridii, hadda waa garaaciddii waxaan wadnaa iyo jaysaarkii aan wadnaa. haddee insha allah dii ilaahay ma waxaan aad iyo aada ugu dhiirinayaa dadka naga maqan oo ama magaalada u dhashay ama magaalada jooga inay shaqooyinka noocaan oo kalaa ay wax ku darsadaan, ku sadaqaystaan. ilaahay mahadishaataa middaan keliya maaha wadooyinku, wadooyinku way badan yihiin, middaan keliya maahan. waxaan leenahay shaqadaanu waa shaqada ka socota caasimada dhuusamareeb, gaar ahaan xaafada dayax oo runtii nasiib u yeelatay shaqadan wadadii koowaad oo ilaa 700 mitira in la gaarsiiyo, haddana la sii wado. waa wejigii labaad, wejigaanu haddeer aanu wadnaa. waxaan rajaynaynaa wejiyo kalena inay sii furmi doonaan haddii ilaahay yiraahdo. waa dhammaan marka waxaan leenahay reer galmudug inay ka qayb qaataan, gaar ahaan caasimada dadka ganacsatada ah iyo maaragtay dhammaan wasaaradaha. runtii waxaan u baaqaynaa wasaaradda gaadiidka oo wasaaradda howlaha guud oo runtii inkastoo fariima naga soo gaareen weli aysana soo gaarin, waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay shaqadan, maadaama shaqadoodii ay tahay qayb ka tahay, inay noo yimaadaan oo nagala qayb qaataan haddii ilaahay yiraahdo. dhabaan dadayaka ay qusayso oo aba deegaan ahaan ay ku qusay. cumar salaad naxar oo ka mid ah howlwadeennada kambaniga hubaal ayaa ballan qaaday in ay qaybtooda ka qaadan doonaan dhismaha wadooyinka magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug. kambaniyaasha maanta fagaaraha taagan waa kambaniga hubaal oo diyaar u ah wax walbaala wixii maamulka galmudug caqabad iyo culays ku ah inay ka baahi tiraan wax ka qabtaan dalkooda, dad ahaan dhammaan wadooyinka, nadaafadda, wax walba oo kambaniga u baahan yahay maamulka galmudug inaan diyaar u nahay ayaan halkaa ka caddaynaynaa. marka labaad waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin dhallinyaradii isku xilqaantay in ay qabtaan shaqada maanta. guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada dhuusamareeb cabdi xaashi carroole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka galmudug ayaa iyaguna waxa ay kaga mahad celiyeen bulshadii iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay dhismaha wadooyinka magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug. waxaan rabaa inaan u baaqo dowlad goboleedka galmudug, madaxdiisa, hadday yihiin guddoomiyaal, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano, inay ka qayb qaataan hawsha caasimada ka socota insha allah abdulkariim. wasaaradahana si gaara waxaan uga codsanaynaa wasaarad kasta wadadan inay 10 lowr oo carakaawa ay ku bixiso, iyo cid kasta iyo wax kasta oo ay geysan karto insha allah abdulkariim. ciddii ka badan keeni kartana waa ka codsanaynaa insha allah inay garab siiyaan maamulka xaafada dayax oo ay nala garab istaagaan oo shaqadaas nala qabtaan, ayagana ka codsanaynaa. waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatadii deegaankan joogtay oo isku xilqaantay, akoomada u fureen, lacagta ku bixiyeen, iyo kuwa maqan oo weli soo gaaran. intaba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, dadaalkiiniina weli waa qabyo. waxaan rabnaa insha allahu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen inay gacan laga geystaan, codsanaynaa insha allahu abdulkariim. waxaan rabaa inaan mahad kale u celiyo kambaniga aad u jeediin haddeertaan qalbkiis meesha safan yahay ee hubaal oo ku dhisaya si tabarucaada ku dhisaya wadadan. macnaheedu waxa weeye ninkii maalinta dhibka aad taagantaa kula qaybsada markay dhaaf timaaddo asagaa mudnaanta la weyn. waxaan rabnaa inaan kambanigan u ballan qaadno in hadday timaaddo shaqo ka weyn middaan uu mudnaanta ku adyeelan doono haddii ilaahay idmo. sababta waxa weeye ninka marka xaaladdu adag tahay oo xilligii bisha shanaad baa la bilaabay kula garab galay maalkiisa iyo gaadiidkiisa iyo waqtigiisaba kuu keenay wuxuu mudnaan ka yeelanayaa cid walba. cabdulfataax maxamed axmed, soomaali cable tv, magaalada dhuusamareeb.